madaxda hay-adda badroolka qaranka uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna maareeyaha hay-adda badroolka qaranka injineer cabduqaadir aadan maxamuud oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada kismaaye ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa kulan waxa ay kula qaateen xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda badroolka ee dowlad goboleedka jubbaland kulankani ayaa waxaa diradda lagu saarayay qorshaha soo saarida badroolka si kheyraadka badroolka loogu faa'iideeyo bulshada soomaaliyeed guddoomiyaha hay-adda badroolka qaranka ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islam qorshaha sahminta shidaalka deegaanada dowlad goboleedka jubbaland markuu kulankani soo gabagobowey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maxamed deqow xuseen wasiir kuxigeenka wasaaradda badroolka ee dowlad goboleedka jubbaland wuuna ka warbixiyay qodobadii lagu falanqeeyay kulanka tiimka waxaan ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa manafacaadka batroolka ee ku aasan soomaaliya gaar ahaan jubbaland annaga khaasatan waxaan leenahay laba ceel labadeennaa ceel sidii loo dardargelin lahaa baan ka wada hadalnay ee qorshihiisii bilaabmay faycka ugu horreyy ba hadda maanta noo bilowday insha allahu faysaska dambe soo socdanehay dhamaystirmi doonaan hadii ilaah yiraahdo sanadkan aakhirkiisana waxaan qiyaasa hadii alla idmo in aan qodi doono shidaalka ku aasan statka jualand aasatawaliba somaaliao dhalakin jualad waaan iyaaaa in akhirka sanadkan drling lagu sameyn doono dilaacin weye e dhulka hoostiisa lagasoo saari doon had ilairado waaaloo xigay abacdi waaan soo aadnay balan aan ka helnay madaxweynaha si aan ula kulanno warbixinadii saaka aaku wada hadalna anig gudiga si aanugu gudbiyo anig gudiga waaanoo qabsoomasiqur badansoomamadawenaa inunasoo dhaweeyo isagana aan kala sheekaysano wiimintiisga nala waaay aragtidiis fikirkiisadheeraad waanagu sara waanaka guddoonay sida madawenaa quruxda badan madawenaa noola hadlay shirkeenajraaid intaas ayu ku saabsan maanta qadar imaan dhaqane warbaahinta qaranka Que my me